magaalada laasxaanood markay odayaashoodii iyo khiyaartoodii intay isu yimaadeen ay tashadeen go'aan ayagu ay maslaxa bideenna ku dhawaaqeen oo ayay Soomaali weyntaasi qayb ka ahaadaan ah ayadana ma ahayn jawaabta la bixin lahay mana munaasib kuma ahayn in dagaal lagu qaado madaafiic lagu garaaco sax ma ahayn magaalada laascaanood Maryland oo badashay qorshaheeda dagaal ee magaalada laascaanood sidoo kale mas'uuliyiinta laga soo dooranayay ama u matalay dadka ka soo jeeda gobolada Soomaaliya iyo Cayn ayaa waxa ay waajahayaan cadaadis aad u xoogan Soomaaliland oo lagu eedeeyay in hub ay ka soo qaadatay Djibouti ee ku gumaadeeso shacabka laascaanood Farax Macalin Dawara oo ah siyaasi rubcadaha ayaa waxa uu sheegay wixii dhaxmaray ama cod sir ah oo hadda ka hor uu ka soo helay ama ka soo gudbiyay Muuse Bihi Cabdi sidoo kale sheekh weyn ee caalamka sheekh Maxamed Cabdi Umar ayaa maanta jamcaha waxa uu ku soo qaatay dagaalka ka soconayo magaalada Laascaanood dhamaan halkan ayaynu ku falanqayn doonaa muuqaalka shirgaraas aadna la wadaaga hadii aan ku bilowno tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka soconaya Laascaanood ayaa xukuumadda Soomaaliland waxa ay amartay ciidamada kala duwan ee halkaasii ku sugan iyadoo ku amartay in dagaalka ay ku qaado garaadada kala duwan ee halkaasii ku sugan balse dagaalkii halkaasii ay ku qaaday iyo waliba warmurtiyeedkii ka soo baxay shirki ay qabsadeen garaadada ayaa waxa uu keenay in dagaalka uu ku dheeraado Soomaaliland sidoo kale Soomaaliland waxyaabo badan oo aysan filaynin ayaa halkaasii ka qabsaday oo ay ugu badan tahay in dagaalka ay doonaysay in hal maalin ay ku soo afjarto balse dagaalka ayaa waxa uu galay maalintii shanaad iyadoo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ciidamada SSC ayaa maalinkii u horeeyay dagaalka waxa ay ku galeen hubka aadka u fudfudud ee loo yaqaano AK-47 ka iyo waliba qoriga loo yaqaano dhishikaha amaba BKM-ka dhamaan ayay ku howlgaleen balse maalinkii labaad waxa u suurta gashay in qorihii waaweynaa ee Soomaaliland ay ku soo garaacaysay magaalada Laascaanood inay gacanta ku dhigaan iyaga oo waliba kala wareegay ciidamada kala duwan ee Soomaaliland taasina ay keentay in buurihii ay saarnaan ciidamada Soomaaliland inay si toos ah ay kala wareegeen isla markaana markii dambana dagaalkii isku gutagay dhankaas iyo waliba goojacade oo ah xeradii ay dagaalka ay ka soo qaadeen ciidamada Soomaaliland hadda Soomaaliland qorsheeda cusub ayaa waxa uu yahay in dagaalka ay ka bedesho Laascaanood isla markaana ay ka soo weerarto dhanka iyo tukaraaq iyadoo ciidamo aad u badan halkaas geynaysay oo waliba loo adeegsanayo dad ka mid ah deegaanka Soomaaliland ayaa waxaa saaran cadaadis aad u xoogan oo kaga imaanayo dhanka beesha caalamka. Habeenimadii xalay ayaa qaramada midoobay waxaa loo gudbiyay qarar ku aadan in Soomaaliland ay geysatay xasuuq bini'aadnimkii ugu xumaa abid, kaasi oo ay ka gudbisay hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan bini'aadnimada, kuwaasi oo sheegay in Soomaaliland ay dad shacab ah ay ku xasuuqayso magaalada Laascaanood. Sidoo kale dadka Soomaalida siyaasiyiinta waaweyn ayaa iyaguna waxa ay dacwado kala duwan ay ka gudbiyeen Soomaaliland kuwaasi oo ku eedeenayeen in dad shacab ah ay ku tilmaantay inay yihiin argagixiso arrimahan oo dhan ayaa Soomaaliland waxa ay ku noqotay caqabad aad u xoogan oo marna aysan ka gudbi karin waxa uu cadaadis aad u xoogan uu saaran yahay siyaasiyiinta kala duwan ee laga soo doorto Laascaanood iyo waliba ee gobolada Soomaaliland iyo Cayn kuwaasi oo maalmihii u dambeeyay wajahayay cadaadis aad u xoogan oo kaga imaanayo xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliland ee Muuse Bihi Cabdi. Muuse Bihi Cabdi ayaa waxa uu cadaadis u saaray gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif isaga oo ku amray inuu xilka iskaga taga hadii marna uu xalka keeni waayay dadkiisa. Sidoo kale iyagana golaha guurtida dadka u qaabilsan ayaa waxa uu ku amray inay xilka ay ka tagaan maadaama ay dadkoodii ay ka arrinsadeen ama ay ka tashadeen Soomaaliland. Ismaaciil Koore oo dhawaan BBC da la hadlay ayaa waxa uu sheegay in goboladaasi ay ka mid yihiin Soomaaliland iyo Cayn isla markaana marna aysan ka baxsanayn balse hadalkiisa ayaa waxa loo qaatay mid aan sii dheereen maadaama Ismaaciil Koore uu tagay Laascaanood isla markaana uu ku soo fashilmay in waan halkaasi uu ka dhaliyo sidoo kale salaadiinta kala duwan ee ka soo jeeda Soomaaliland ayaa waxa ay ku fashilmeen iyaga laftooda in xal laga gaaro dagaalka ka soconayo Laascaanood iyagoo dhowr mar la hadlay dadka iyo waliba cuqaasha garaadada kala duwan salaadiinta iyo waliba ismada halkaasi ku sheegay inay dagaalka joojiyaan isla markaana ay qaataan nabadgelyada Garaad Ismaaciil oo ah garaadka gogosha degay ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxa uu dhawaan u sheegay hadalkiisii in marna aysan suurtagal noqonin in mar dambe ay Soomaaliland ay dib ugu noqdaan taasi oo loo fasiran karay in garaadku uu ka qoostay wixii loo yaqaanay Soomaaliland haddana uu raadinayo midnimada Soomaali weyn
فرح معلن دوارها او احل ديبان لغا صدورتو دقم دل داب اي غاريس اكاونتي هيا وحا او شيغي تويتر سبيس كامر لغوري سنهي ان مصبيحي عبدو يهين ان عقطل بطن سمر كان او شيغي حلق او يرا اي قيل جرها او اها انو اد اوغ عبسان جريغي قبيل كدير هذا اوغ هذينك سيدا اساقا او افكي سبا او كبلاريي waxa uu yiri uqdad aad u xoogan ay u qaba dadka daaroodka isla markaana waa mid keentay in si khasab ah waliba duulaan barer ah uu ku qaado gobolada Soolsanag iyo waliba Cayn hadalkan ayaa waxa uu keenay hadalheen aad u fara badan iyadoo dadka inta badan ay aad u dhaliilaan siyaasada Musabbihi Cabdi oo madaxweynaha Soomaaliland Sheikh Maxamed Cabdi Umal oo ah caalim weyn isla markaana dadka Soomaaliyeed ay si weyn u wada yaqaanaan ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka iyo waliba dilalka kala duwanaa ee ka jiray Lascaanood isagoo waliba ku tilmaamay in mas'uuliyadaasi ay leedahay Soomaaliland sidoo kale waxa uu sheegay xukuumadda halkaas ka arrimaysay inay mas'uul ka tahay amniga iyo waliba ilaalinta dadka shacabka isla markaana wixii dhibaato soo gaaro iyaga ay ka mas'uul yihiin hadalkiisa ayaa waxa uu ku soo aadayaa dagaalkii maalmihii u dambeeyay khiraara ee ka soconayay Lascaanood kuwaasi oo la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan sheekha ayaa waxa uu u diray baaq kala duwan dadka ku dhaqan Lascaanood iyo waliba Soomaaliland in arrimahan ay si wada hadal oo wanaagsan ay ku soo dhamaayaan isla markaana dagaal marna uusan noqon karin xal waaro isla markaana dadka shacabka ee halkaas ku barakacay in loo naxo dhowaan waxa idana soo gaaray magaalada Lascaanood uqaal iyo waliba dad kala duwan oo wax garad ah kuwaasi oo ka soo baxay Buhoodle iyo waliba Puntland qayb ka mid ah kuwaasi oo soo gaarsiyay saanad military iyo waliba dawooyin aad u fara badan oo ay doonayaan ama ugu gargaarayaan shacabka Lascaanood ee maalmihii u dambeeyay ku barakacay ama dhibaatooyinka ay ka soo gaaraysay Garajamac Garad Cali Garajamac ayaa arintaas ka gudoomay dadka salaatiinta ay halkaas soo gaaray isagoo waliba amray ama boogaadiyay dadaalka wanaagsan oo ay wadaan isla markaana ay ku garab taagan yihiin walaalahood Soolsanag iyo waliba Cayn sidoo kale garaadka ayaa waxa uu aad ugu mahadceliyay Soomaali weyn iyo midnimada ay raadinayaan sida ay u garab taagan yihiin kadib markii maalmadii shalay dhaawacyo aad u fara badan laga qaaday magaalada Lascaanood kuwaasi oo loo qaaday magaalada Muqdisho si halkaas loogu dabiibo inta badan dagaalka ayaa waxa la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan waxaana ka dhashay barakac aad u xoogan oo soo gaaray dadka shacabka iyadoo waliba hay'adaha kala duwan ee halkaasi ka howlgalayo ay wadaan gurmad ay gaarsiinayaan dadka shacabka ee dhibaatada ay soo gaaray maadaama xitaa Soomaaliland ay sameysay inay duqeyso goobaha dadweynaha sida isbitaalada masaajidda iyo waliba madarista waxa lagu barto ay duqeyn aan kala sooc lahayn ay u adeegsanaysay balse ciidamada SSC ayaa waxa ay u suurta gashay inay saldhigyada waaweynaha ee Soomaaliland inay la wareegaan isla markaana hadda iyagu ay ka arriminayaan balse Soomaaliland qorshahan cusub ay maanta ay qaadatay oo ah in dagaal horla ay ka soo qaado dhanka Tukaraq ayaa waxa uu noqon doonaa dagaalka mid sii daba dheeraada isla markaana xal waaro aan laga gaarinin daawadayaal intaas ayaan ku soo afmiirnay barnaamijkan kooban ee ku dulmeerinay xaaladihii u dambeeyay ee magaalada Lascaanood intaan barnaamijkan mid kixi ku kulmay waxay ka tagnaa saasiyo nabad galyo.